aabihii 70 jirka ahaa ee nafsadiisa loo dhaafiyey 2000 oo shilinka Soomaaliga 16ka bishii 6aad 2020ka kadib askari ka tirsan saldhigga booliska Shangaani kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga dil kasa isagoo si bareera u dilay marxuum Maxamed Cumar Xasan Macallin. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macallin ayaa qirtay inuu ka dambeeyay falkaas isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliga oo uu ugu dilay wax uu uga iibsan lahaa miis yar oo uu ku ganacsan jiray. Markii ay dhageysatay maxkamaddu qiraalka eedaysana Nuur Daahir Geedi uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macallin. Allahu naxariista marxuumkaas ayaa xaalad adag ku korinayay caruurtiisa oo keligiis u dhaqdhaqaaqi jiray 2000 oo shilinka Soomaaliga ah oo uu isagu lahaa ayaa waxaa u dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. TV-ga Dalsan oo maalintaas tagay guriga marxuumka waxay ehelka marxuumka dhacdadaas ku reebtay uur ku taalo. Jirkiisa wuxuu u dhacay anakoo Maxamed oo joogno gurigii isagana naga tegay 5 saac oo naga tegay oo ilmihii dugsiga geeyay oo yiri aniga shaqadiyan aada oo naga tegay dad baa taleefan noo soo diray. Waxay dhaheen marxuun Cumar dariiqow yaala xabad baa lagu dhuftay. Xabadda maxaa sababo loogu dhuftay? Waxaa loogu dhuftay sabab wixii soo isagoo ganacsanaya oo yiri waxaan iga gado lacagtan waa jeexjeexantaha ani kaama gadin kari kaama gadin kari. Haddou yiri wuxuu ka qaatay baaka sakreed, sakreedkii oo la qabsaday waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen sakreedkii markuu ka qaatay ninkan gurigii ku noqday qorigii uu soo qaatay madaxii ishi dhinaca uu fujiyey maskaxdiisa dhulkay timid nafolama la dhicinba waa geeriyooday. Waxa waa 6 caruuraa loo dhalay, 3 waa ka geeriyootay, 3 hadda waa u joogaan Ilaahay u joogaan. Anigana gabadha walaasheedaan ahay, ilmaha habaryaraan u ah. Nin saaxiibkayga miskiina uu ahaa iska xamaalsada ah oo xanuunsan oo caruur badan oo ka tagay, 3 caruur oo dhalay oo iska miskiina oo gacan yara ah aad u dhiban. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ah ee lagu riday eedaysane Nuur Daahir, taas oo noqonaysa qisaasta marxuumka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble boliis 42682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen 29 jir ah ku dhashay Gaalkacyo ka tirsan saldhigga booliska Shangaani kaas oo xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga ah dil kas ah isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macallin, dambigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16kii bishii 6aad 2020. Markii ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in iyagoo la jooga marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah uuna u dhiibay marxuumka kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo marxuumkuna uu ka diiday kadibna si xanaaq leh uu uga tagay eedaysanaha wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay 2 xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda cadeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka qoriga uu dilka ku geystay eedaysanaha, marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis 42682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macallin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Wuxuu ahaa aabada ah
oo nolosha caruurtiisa oo isagu ku tiirsanaa ka dabari jiray alaab aan badnayn oo miiska lagu duldilay uu ku iibin jiray. Waxayna ehelka marxuumka codsanayaan in la dadajiyo dilka gacanku dhiiglaha si ay ugu niyad qabowsadaan. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.